warsaxaafadeed kan oo ka soo baxay xafiiska hafayeenka madaxtooyada Soomaaliland mudane Axmed Sareebaan dhuxul ayaa lagu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siley waxa uu digreeyay madaxweyne uu isku bedel xilka qaadis iyo magacaabis uu ku sameeyay gudoomiyasha gobolada dalka qaar ka mid ah madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markuu arkay qodobka 110aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markuu tixgeliyay ahamiyadda ay gudoomiyasha gobolada u leeyihiin dhismaha qaranka markuu la tashaday madaxda ay hawshan khusayso markuu arkay inay hanan karaan xilalka loo magacaabay wuxuu go'aansaday in mudane Maxamuud Cali Sareebaan ramax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha gobolka awdale jamhuuriyadda Soomaaliland horena uu ahaa gudoomiye gobolka Sanaag in mudane Axmed Cabdi Faley laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha gobolka Sanaag ee jamhuuriyadda Soomaaliland in mudane Yaasiin Maxamed Shida Yaasiin Agas laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha gobolka Soole ee jamhuuriyadda Soomaaliland in mudane Cali Maxamed Faarax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha gobolka Sareere ee jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu go'aansaday in mudane Maxamed Diri Xayid Dibjir laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiye ku xigeenka gobolka Togeer ee jamhuuriyadda Soomaaliland in mudane Xamed Xuseen Cabdullaahi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiye ku xigeenka gobolka Saaxil ee jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu xilki ka qaaday gudoomiye hore ee gobolka Sool mudane Maxamed Faarax Aadan waxaanu xilka qaadistiisa ku yiri mudane xilalka qaranka ayay ciyada tahay inay meerta noqoto oo kolba cidii hanan karto loo dhiibo waqtiga xaadirkana waxaan gartay inaan xilkii gudoomiyaha gobolka Sool aan ka qaado una magacaabo mas'uul cusub oo xilkaasi gutaan sidaa darteed waxaan ku farayaa buuri madaxweynaha Soomaaliland inaad xilka ku wareejiso mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Agas waan u soo magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Sool sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu xilkii ka qaaday gudoomiye hore ee gobolka Saraar mudane Axmed Cali Nuur waxaanu xilka qaadistiisa ku yiri madaxweynaha Soomaaliland mudane xilalka qaranka ayay dabciiday tahay inay meerta noqoto oo kolba cidii hanan karto loo dhiibo waqti xaadirkana waxaan gartay in xilkii gudoomiyaha gobolka Saraar aan ka qaado una magacaabo mas'uul cusub oo xilkaasi guta sidaa darteed waxaan ku farayaa buuri madaxweynaha Soomaaliland inaad xilka aad ku wareejiso mudane Cali Maxamed Faarax oo aan u soo magacaabayn inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Saraar madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Siley waxa uu xilkii ka qaaday gudoomiye ku xigeenkii hore ee gobolka Togdheer mudane Maxamed Maxamuud Yuusuf waxaanu xilka qaadistiisa uu ku yiri mudane xilalka qaranka ayay dabciyada tahay inay meerta noqoto oo kolba cidii hanan karto loo dhiibo waqti xaadirkana waxaan gartay in xilkii gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer aan ka qaado una magacaabo mas'uul cusub oo xilkaasi guta mudane Axmed Maxamed Siley madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu sidoo kale xilkii ka qaaday gudoomiye ku xigeenkii hore ee gobolka Saaxil mudane Khadara Cali Cilmi waxaanu xilka qaadistiisa uu ku yiri mudane xilalka qaranka ayay dabciyada tahay inay meerta noqoto oo kolba cidii hanan karto loo dhiibo waqti xaadirkana waxaan gartay inaan xilkii gudoomiye ku xigeenka gobolka Saaxil aan ka qaado una magacaabo mas'uul cusub oo xilkaasi guta geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka aqbalay waraaqdii iscasilaadda uu soo gudbiyey gudoomiye hore ee gobolka awdal mudane Cabdo Axmed ayar waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku yiri waraaqdiisa iscasilaadda mudane markaan arkay tiraaca qoraalkaaga kuna taariikhaysan bishii 27-deedii 2015-ka ujeedadiisuna ay tahay iscasilaad waan ka aqbalay iscasilaadaadii soo gudbisay waxaanan kaaga mahadcelinayaa buuri madaxweynaha Soomaaliland muddadii aad haysay xilka gudoomiyaha gobolka awdal haddaba waxaad xilka gudoomiyaha gobolka awdal aad ku wareejin doontaa buuri madaxweynaha Soomaaliland mudane Maxamuud Cali Sareebaan ramax waan u soo magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha gobolka awdal sidaa awgeed waxa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland oo warqadina ogeysiin uga socoto la farayaa inuu dhammaan mas'uuliyiinta uu kala wareejiyo xilka gudoomiyaasha gudoomiye ku xigeenada gobolada ee kor ku xusan warsaxaafadeedkaasi ayaa waxa ku sahanaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland mudane Axmed Sareebaan dhuxul.